السلام عليكم لاليالو وحان إرعاو مسجة هالكم كدوبا يا مركا وحان ربا إنا إن يراد عاودين إرادو برنامج كي يقول حكو سابسين يا هاي مانتي سوماليا وحاك السعودة بوبكا دكذي هيني لول كيني لبوبا يو قف كستو دمير لو حو آمو سكر ماها عاوو كالي أنا كل واحد عندري ما يا مسؤولية إني إسارنت هاي قف ودن كي أقول شان هاي واحد ودن كي كسعد واحد لودو قاضن كرمائها قف والبقى سوماليا وحلا جربا إنه برارو واحد سعده كبرارو عاو حربا إنا أنت أسكه الله أنت أنا أوده وأنت أس هاد ساعدا أنا نشوفه إنا هلا waxay ila taa waxa meesha ka dhacaaya inaan ka hadlo inaan dadka gaarsiyo waxa aan ogahay waxaan rabaa inaan maaragtay kala xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenu duulaan lagu yahay in dalkeenu dad Soomaaliya la adeegsanaayo in federaalku waa wax wanaagsan وحن ماها فدرالكو دادك قاربا ايدينا فدرالكا فدرالكو حن ماها لكو حا حسوسناتان قفك مامولك هاي هدو قف حني هاي اما فدرال او كان اما دين اسلام او ديب اما كتاب شامع او ديب قف حن واقف حن قف مسغما سقرادنا اي واقف مسغما سقرادنا اي قف ربا دالكيس انو حراشو واقف دالكيس حراشا اي wax alla wixii qofka uu markaas ma aragtay maamul ah uu ku jiro haduu qofku qof xun yahay qofku waa qof xun marka waxaan rabaa dadka dhahaaya ma aragtay federaalka dhibaatada noo keenay horta arintaasina caawa waxaan rabaa aan meel saaro waa tan koowaad tan labaad waxa waaye maxaan qaban karnaa maxaan samayn karnaa haddaan Soomaali nahay tan saddexaad maxaa dowladeena ay qaban kartaa federaalka watan kowaad inaan ka hadalno waxyaabaha ka socda wadanka tan labaad maxaan qaban karnaa hadaan shacab nahay iyo tan saddexaad oo ah maxay dawladda qaban kartaa federaalka waa inta aniga wax ay aniga ila tahay waa khaldanaan kara maanta ii shalay waxaan akhrinayaa waxa ka socda wadanki especially Puntland garoowe waxa qaracan ahayd oo naxdin ahayd oo muruga ahayd in aan aragnay in la yiri heshiis la keenay baarlamaan heshiiskii dekadii boosaaso ee la xaraashay anigu xaraash baan iraahdaa dekad la maal gelinayo ma iraahdo waxaan rabaa inaan ka afeefto dadka u qaba Puntland inaan aniga aanan rabin in la hormariyo waa taqaanaan safiyaasin waa taqaanaan Puntland iyo Soomaaliya meeshii iga taagan yihiin iyo saan u jeclaa horumarkooda taa horta halka inaan dhigan rabaa aan xaqiijiyo inaan idin xasuusiyo waxa aniga igu baay waxa waay dalkeena horumarkiisa in loogu soo gabado dad raba inay xaraashaan oo ay lacag raadi dad raadinay xogaa shilimaada inay ku soo gabadaan waxbaan hagaajineyna iyo development aan sameeyneyna arinta aniga igu baysa taas oo aan rabo inaan ka hadlo dalka in la horumariyo waa raba dalka in la dhiso waa raba dadka boosaasi iyo dadka wadankoodna in la horumariyo waa raba laakiin sida loo horumarinaya ma aha in la xaraashaayo maaha in shisheeyo waliba wadamadan carabaha ah oon ognahay inay nala damacsan yihiin dhibaatooyin badan oo deela wada ogyahay rekordka waa la hayaa maaha waxa aniga iska sameynaa iyo wax cabsi iseekay jirta maaha wax cad aan u haynaa taariikh aan u haynaa in ay xaraashay dalkayaga ay u socdaan ay dakadeeyaga u socdaan inay dhaqaalahayaga curyaaminayaan taa cid ay shaki uga jirta mala waa ka hadalna hadda koor waxa kale oo tusaale idin ah dakadii barbar markii loo dhiibay arinta qarsoonida lagu baraarugay waxay noqotay maalmo kadib in ay ku dhawaaqeen Dubai World inay barbara qayb ka mid ah dakadii qaybtay qaateen ay siin doonaan wax ka siin doonaan Ethiopia arintaas markii hore lama soo shaabixin arin la qariyay ahayd markii dambaa dadka loo soo bandhigay taas waa mid arinta boosaasaha dakadeeda dad baan wareysanay maalmahan oo dhan labadii bari oo la soo dhaafay
horta waad aragteen heshiiska ku baarlamaanku sheega ahoo Puntland jooga. Baarlamaanka waxaa lagu yaqaanay heshiisii marka loo keenay baarlamaannada caadiga ah oo sidii rabay u function gareynaya ama u shaqeynaya inay akhriyaan maalmo qaataan dokumentiga la tuso isagoo dhameystiran. Ma garateen dokumentigii oo dhameystiran inay inta qaataan ay akhristaan ay waxyaabaha ay ka qabaanay su'aalo ka keenaanay ahayd. Nasiib darra maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waa la marsaday. Waxaan ugu iraahdaa waa la marsaday sida kaarka la marsado kale ma aragtay. Waa loo keenay, waa approve gareeyeen. Adduunyada xaggee lagu arkay baarlamaan inta dokumenti lasoo hordhigay horka approve gareeyay iyagoo akhrinin. Xaggee lagu arkay? Taa waxay ku tusinaysaa waxaan qarsooneyn oo la ii xaqiijiyey teer iyo shalamkan garow la hadlayay in lacag saas loogu faraqay nimanka baarlamaanka jooga. Taariikha gasheen magacyadiinana waa naqaanaa meel baana noogu qorantiin. Wallaahi billaahi tallaahi inaydan ku baxsanaynin. Yaa waxaa samaysan yaa annagoo reer Puntland oo weliba Soomaaliya khaasatan dadka Puntland kasoo jeeda oo ka naxay dadkaas iyo dalkaas oo aan calooshood u shaqaystayaasha ahayn meela noogu qorantiin. Horta waa inaa ogaataan meela noogu qorantiin nimankiina inta loo keenay dokumentiyada laaluushka inta qaatay saxiixay meela noogu qorantiin. Magacyadiina waa naqaana, wajidinana waa naqaana, taariikhdana meela ka gelaysaan. Laakiin simida idin sheegaya, waxaan idin sheegaynaa shacabka Puntland iyo shacabka Soomaalida ma yeeli doonaan heshiis la qariyay oo dokumentigiisa aan banaanka lasoo dhigin oo aan dadka la tusin oo aanan fiirin in inta la qaatana la ku yiraahdo waa heshiis. Dalka annagaa leh, dalka waa la idinla leeyahay. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaad haysataa PhD, waxaad wax ku soo baratay America, the best schools adduunka la haysto ayaad wax ku soo baratay, Harvard School ayaad wax ku soo baratay. Dokumenti intaa u keentay dad niman baarlamaan jooga oo masaakiina in aad marsato wax aan yeelayno iyo waxaan ogolaanayno iyo waxaan aqbalayno midna ma aha. Waxaan kaa rabnaa dokumentiga inaad bannaanka soo dhigto haddaadan wax qarinaynin. Dokumentiga bannaanka soo dhig, public ka dhig, hal isla wada arko, aan akhrino dokumentiga Dubai World heshiiskeeda aad soo gashay. Annaga waxaa maantana loo sheegay markaan garowa la hadlay in Itoobiya ay wax ku leedahay dekadda Boosaaso ood u ogolaatay. Haddaadan qarinaynin bannaanka soo dhig, soo dhig bannaanka, public ka dhig dokumentiga berri. Soddonka sano waa negotiation aan ka geli karnaa, waa ku noqon karnaa, laakiin dekadda Boosaaso inaad Itoobiya siisay baa la ii sheegay maanta ma yeelayno bannaanka soo dhig. Bannaanka soo dhig heshiiska. Wallaahi billaahi tallaahi shacabka gudaha joogana waa isla hadalnay, dad dibadda joogana ilaa maanta ummaddu waa hadli la'aday shock. Waayo xataa waxaa la filayay dokumentiga in bannaanka lasoo dhigo oo la isla arko. Dokumentiga waa qariseen, heshiiskii kaar oo kale waad marsatay ku baarlamaanka, laaluush baad ku farraqday waa la ii sheegay, waan la hadlay garoowe shalay maantay, lacagta saasa u kala daadinaysaa liyar Cabdiweliyo. Waxaan kaa rabnaa heshiiska bannaanka inaad soo dhigto, Puntland kuma baxsanaysid, Boosaaso ma gadin kartid. Yaa Soomaaliland sidoo kale waxaan kula talinayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo ragoo dhan inta kacaan heshiisyadan la galayo oo dalkiina lagu iibsanayo, xataa haddaad tiraahdaan waa idinka goosanaynaa, ha ogolaanina dalkiina in la iibsado, ha ogolaanina. Reer Puntland waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, dalka waa la haystaa, waa la iibsaday, dalka waa la iibsaday. Aniga maanta waxaa la ii xaqiijiyey dokumentiga inay ku qoran tahay Itoobiya inay qayb ku leedahay dekadda Boosaaso baa la ii sheegay. Wallaahi billaahi tallaa inuuna qofkeenna yeelaynin dekadda Boosaaso in Itoobiya la siiyo, wallahi inuuna qofna yeelin naga mida annaga intaan noolnahay ma yeelayno, ma yeelayna Cabdiweli. Wallaahi sheekada serious waay. Heshiiska bannaanka soo dhig, bannaanka soo dhig heshiiska. Haddaadan wax qarinaynin heshiiska bannaanka soo dhig. Boosaasaha moodin meelaha kale ma lagaa yeelayo, wixii hore aad ku baxsan jirto kale ma noqonayso Boosaaso dekadeeda Cabdiweli, ma noqonayso. Bannaanka soo dhig heshiiska.
ما أنت أنا جمرك اللي إيش يا إثيوبيا وحكله وحنكو إروى هلا يا ما أمسايو ما نسيحنايو ما نشيف صنايو إلهي وحبلن كيس وها إن أنا مالين النصن عبد وليو هالشيء كبرناك صادق بابلك كدك بريتو واجه هدو إيدين بري ما أنت وحوي بشو جولاي لباتن إيه سجال بري واجه مركو إيدينك وإيدين بري واجه أنا جه ذهبيني نوتة هالشيء كبرناك صادق ما يلينو reebuntland samooday ma aha abdulli wax badan aan lagu dul qaatay aad nagu dul socotay aad laaluush dadka siisay aad dalkii dumisay aad umadii rogtay ya heshiiska boosaas ma ka yeelayno wallahi ken dibada joogan ka yeelin oo kan gudaha joogan ka yeelin oo kan madaxtooyada kula joogan ka yeelin oo kan ku ag fadhiyan ka yeelin heshiiska boosaas ma yeelayno ma maqleysa heshiiska boosaas banaanka soo dhig banaanka soo dhig waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ya dalkiina duulana lagu yahay boosaas kaliya u qaadanina wallahi boosaas kaliya inayna ahayn waxa loo socda meel walba kismaaya loo socda kismaaya loo socda meel walba loo socda baraawa loo socda ma garateen barbare iyo Puntland waa kuwaasa ku oranayay waa hesh waxaan leenahay maamulo dal baanahay hagaagsan nabad baanahay waxba noo hagaagsan waa kaasa dalkii iibsanayaan barqacad waxa leen ka raba Soomaaliya kaca waxa leen ka raba kaca dalkiin waa loo soo dhigtay dalkiin rag Soomaali u eg ma aqaan in Soomaaliyiin anigu dadka aqoon jiray xitaa ma aqaano ma garaneysa wixii yihiin ma aqaano ragaan aqoon jiray ilma adeerraday aha wixii yihiin ma aqaano rag ay ka suurodo dalkeen inay iibsadaan wixii yihiin ma aqaano ma garaneysa waxa idin ka raba Soomaaliya inta kacdan dalkiina uu istaaga nin walbo ninka in adeerkay qabso nin walbo ninka in adeerkay ka qabo dalka aaniga taasa balan iga Cabdiwaliyan ka qabana dalka iyo dadka nin walbo istaag nin walbo istaag taariikha qurmis 20 sano kadib hadaan noolnahay ina shalaydid ma fiicna maanta istaag maanta istaag maanta istaag dakadeen yaa la iibsanaya Dubai World ka lagu sheegay Ethiopia ku hoos jirta tusaale waxa idin ku filan barbara barbara idin ku filan Dubai World ka lagu sheegay Ethiopia ku hoos jirta Ethiopia maraakiib ay soo gadatay 9 markab ay soo gadatay Ethiopia 9 ka markab xagee u gateen xagee u gateen waxa idin sheegaya kaca Soomaaliye dawladda federaalkaan rabaa inaan la hadlo dawladda federaalku waa fahmi kara waxa idin haysta waa garan kara reero iyo qabiilooyin inta meel isku aruursaday shaaqtay inay maamulo yihiin dhibaatooyinka keenta waa arka federaalka dhibaatooyinka ma aha waa dadka qabiilka iyo qabyaalada isticmaalaya waa problemka federaalka ma aha federaal american ku noolaha Minnesota federaalka sida uu wadanka u hagaajiyo dawladnimada u hagaajiyo waa aqaana federaalka magaaladeedii iyo xaafadeedii eeriyadeedu wuxuu ii keenaa maamulka federaalku cilad ma aha ciladu waa Soomaali iyo qabyaalad iyo qarmuun ee nin danaysta ah oo qabiil ku hoos gabanaya way ciladu dawladdu waxaa laga rabaa aaniga iyo dadka ila midka ah oo kasoo jeeda Puntland ya raali kama nihin wax ka socda Puntland raali kama nihin hadii idin ku sheekay ree Puntland odhana isla socda lama socono dakadeen in la qaato raali kama nihin anigii inta ila midka ah waa kaceyna waa hadlayna waa sheegayna inaan raali ka ahayn adinkana waxaa laydin ka rabaa cidna qabiil meesha idinkama xigtee istaaga oo hadla dawladda federaalku waxaan ka rabaa madaxweynaha waa garan karaa iyo prime ministerka reera iska soo hormarinayo oranaya annaga meesha leh waxa ma shaqeyn doona annaga idin garab taagan hadla dalki idinkaa ka mas'uula dalki idinkaa ka mas'uula idinkaa prime idinkaa kitaabka jaamaca umar inaa dalka ilaalinaysaan si walba oo loo dayacay si walba loo kala daadsan yahay annaga idin garab istaageyna ma garateen istaaga istaaga waxaa la idinka rabaa inaad tiraahdaan ma ogolaanayno dalkan in gacanta uu ka baxo haddii maanta aad fiirsato haddii fiirsateen berbera oo ay saafaraha uga baxdo haddii boosaaso fiirsataan oo saafaraha uga baxdo kismaaya ku xigta bay dhaba ku xigta waxaan dhila waxa ku xiga baraawe waxa ku xiga cadale meel walba oo xeebaha ku xigta oo la qaadanayo hobiya ku xigta maanta
انت اين الشركه ان تصبح فرتين نقن قبطه جوجيه سيده دونت بكو جوجيه سيده دونت بها نقطه كو جوجيه انا ايدين غرب تاغن اد قبيل ايدين شيغان كرت ملي انا كسو جيد قبيلك او ايدين غرب تاغن ما ايدين شيغان كران قبيل ما اسكو الباب كران قبيل حي ذكرنا اله ايدين كيس دوله فدرالك ان استاكتو يا دولة فدرال كشعب كوا تاجر سيني هاي كفا إذيست شعب كوا إذن ربا شعب كوا إذن تاجر سيني كفا إذيست نمن كان دل كبل اللي أو الباب ذي سكو حراية أو آد أركتين شالي وحي قرو وكتدعي بارلمان كلو شيغا يو انتهي شي سلوكيني آن أخرينين صحيحي بارلمان كواس ماها دل كان ملها مسولنا كماها dawladda federaalka idinka dalka masuulka ah dawladda federaalka idinka dalka masuulka ah baarlamaankii federaalku hawshiin waa gabteen baarlamaankii federaalku hawshiin waa gabteen dalka idinka ka masuul aha waa gabteen hawshiin waxa la idin ka rabaa ina kacdaan ina xisaabtantaan ina codsataan heshiiska in idin keeno dawladda federaalka waxa laga rabaa heshiiska Puntland boosaasada ka deeday in la idin keeno dastuurka idin faraaya ina hantida dalka ilaalisaan cid qabiil idin sheegan karta ma jirto annagoo shacabka ahaa rabna inaa sameeyaan codsada heshiiska hana loo keeno dhaha waa inaa codsataan dawladda federaalka mas'uuliyadiina qaata anigu aamusimaayo dakada heshiiskeeda ilaa aan arko wallaahi maalinka sameeyaan soo gala waan hadlayaa ما قرتين شعب كانوا ويكعيان ضد بدنا إصلاح هذا اللي أو هذا لا بنت لانشوجا يا ما أمس دونه وأنا هذا دونه إن شاء الله وأنا سوق اللي دونه لك عاو وحن شيء يا دكت بوساسو لما قادن كرو أيده هشيس كبنان كلا صور دقين أيده عندك كلا تسين وحماشة كسرعة أيده عندك كلا تسين أنت العجو لقاتي أيده عندك كلا تسين سامي أنتو يا قيب سجل كلا قيب سنايو وح عجيب هاد إن إنك لما حلبانك أها دولة فدرا دولة بنتلان حلبانك برلمان كأها ويري أنت برسنتيج كي حتى أنا لما تسين وروح أقول يا بك بدنا إذا شيء جا هشيس أنت لك هاي للي يهي برسنتيج كيسي يو وحي لك لقيب سيدي ساميجي ما نا أرك أو واسك صحيحنا الدنيا ده حقا لو أرك الدنيا ده حقا لو أرك وردتك وحي قانو حقا الدنيا ده لو أرك هشيس انت لك يانو أن وحي لك لقيب سيدي وحي ما أرك تلويشي أن لغو تسينيني كدي بنا لغو مرسدو أنا قلت أسان خسوكو بايا عاوة وابلاوي منا أموسي دونو ده كده بوساسي هشيس كده عبدو لبنانك صورك ولالي madaxweyne banaanka heshiiska soo dhigay waan rabnaa inaan aragno haddii aad xaqarsaneen hadeen balaay kale jirin heshiiskana tus ma yeelin ma dhaceyso wallahi ma dhaceyso ma yeelin hadaan ku sheega soo saar heshiiska insha Allah caaw intaasan ku soo gabagabeynaya walla inaan aamusanay ilaahay oo facebook oo khair ku si facebook oo waan ku sheegaya wax badan qabtay dalkii wax badan ka bedeshay qofkii si wanaagsan facebook u isticmaalo sidan oo kale dalkaaga ku badbaadsanayso waa barwaaqo facebook wuxuu noo noqday nimca ilaahay cirka nooga soo riday ma garateen dadka sida akhlaaq xumada u isticmaalaayo fadlan joojiya waxa sameeyneysaan laakiin facebook inta ka doodayso aan waxa aaminsana inaan rabtaa inaan qarsataan ma garateen qarsan maysan waan hadlayna waa soo galeena dalkeenana waa meeshan ku xoreysanayna insha Allah ma garateen dalkeena facebook aan ku xoreysanayna hadda idin sheegaya ma aamusi doono dakada boosaasaanan u aamusinin tan barbaraanan u aamusi doonin kuwa kaloo comfort ku yaalaan u aamusi doonin dagaalka dakadaha waa bilowday dalkeena la xaraashanayo waa bilaabatay ma yeeleeno ma garatay intaas aan ku soo gabagabeynaya caawa iga raali ahaada emotional hadaan noqdo laakiin wax ii dhowrsanaan doono ma jiro insha Allah hadii ilaahay mudda kadaas waxaan rajaynaa in ay Puntland banaanka soo dhigtay heshiiska tomorrow ya banaanka hadeedan soo dhigin every single day mudaharaadiyan abaabuleyna Puntland aan mudaharaadiyan ka abaabuleyna shacabkiyan kicinaya waa ay ogtahay Cabdiweli 4.5 ku markii waxa xustaasan shacabku u kiciyay wallahi ha hoshiyo kalaan bilaabaya waxa sameysa heshiiska banaanka noo soo dhigna tus heshiiska banaanka soo dhig xaaladu waa deganaanaysaa laakiin heshiiska intaad sa u qarsatay
والله إن هذا كوسي حنا إن أنا جرو يبنتلان ما جرت بنان كيشيس كنو صورك إن شاء الله خير أسكوك نهاي ولا ليالو سوماليا إذن كان براروغا ماشا إس أورنين هريرا له وحريرا إليهين بجرتو بنتلان سوماليا وي سوماليا إسكاله قفل بقو سوماليا هو أداله بوساسو يعني لو وش كان رير باله وابن رير ماله أنا كمل والباله سوماليا وحن لي هاي راس كمبون إلى لغة هاي إلى راس عسير أنا إسكاله أنا إسكاله عد إيدي ذكرت ماله تمبر برا ودو ذا يا لول كي جوا ما قرت تمبر برا لول كي جوا تن كتال هبي لول كي جوا تن حمر كتال لول كي جوا برا لول كي جوا ودو ذا أنا كعشنا توجد ييد عرسنا صدقك أو وحن أنا قاطر ربط يان لو وش كان بوساس رير عليه اترير كاله مجرت سوماليا تاي دكدة أذا إسكال أو إستاك دفاع هقبن سؤاله ويدي وحتى هذا واي ويدي سو إستاك هذل قف كستو سوماليا عد بوساس دكدة إذا كاحك تمالي هذل كم بربر قف كاحك مالك هو أدي حتى يرادان وقوصنينا سومالي باله هذل هقبنن يعني إذا كلا نحدين إسبارة إيو معرة اللوق لوق إيو بان إيو قبيالة واتوغو قبيالة دوحة إذا كلا نحدين إيو نمانك توغة ذا واي أنا إذن شيغاي واسيدي دالك كود علاهايين كبلي لقيسان لهايين كو إيبسان لهايين سوماليو دكت بوساسة أدالي استاك هدا كسوچه دو براوي هدا بيدبا كسوچه دو هدا حمر كسوچه دو هدا هوبيه كسوچه دو هدا بربر كسوچه دو هدا برع كسوچه دو هدا افغوي كسوچه دو هدا كسماي كسوچه دو هدا افمدو كسوچه دو بوسا صدق ديدا اداله استاق او هذا ملوغو ديدي كرو عدنا كمارن كتريه بلاله انا كوشيه غاي بربر سدو كلا اوداد ها آموسينا يان لدن كلا حرحرن يان لدن كلا قوقوين يان قد لدن كلا قلنين واتوغة دا شقه دا يدا شقه داس نمانك اسو رحرت إن دالك دعان او إيبسدان شقه دو دواي وحا اسوي ديسان نمانك العقاها قادنا يدكد هاد بوساسن نمانك العقت يدا قاتي اكاونو كشوانا العقت سساقالي قار نوحو كلا لوشا بار نمانك دقهالا او اندهالا او ميشا فاليا او كلا لوشا يا مقرتين ساسو دالك او إيبسنايا دالك سوماليا اذيقالا قفل بو سومالي دالك اداله عبدولي دلك كامحيكو بوساسة دكده دا كامحيكو استاغو هذا بوساسة اداله الدفاعو بربرا اداله الدفاعو كسماي اداله الدفاعو هادا ماانتا آمستو ادو كسماي كسو چيدا بريالوغو ايمانا اوغو ادو براو كسو چيدا هادا آمستو ماانتا ترادو محا ايقا قلي بوساسة محا ايقا قلي بربرا بريالوغو سو سعوداي اوغو هادو ياكو معيناي قرب مهليس هادان قرب اس قرب سنة هنا استاغ دكده هنا ان دفاع عنه كل جين ان شاء الله خيرا اسكو اقنهي وانا اقدا عد سان دقالكو اقبلا بواي والله هنا امسين ان شاء الله خيرا اسكو اقنهي السلام عليكم.